Tiirnooca dagaalka oo laga leeyahay dalka Liibiya ayaa maanta si degdeg ah u soo cagadhigatay degmada Bin Khadash ee koonfurta dalka Tunisia, sida laga soo xigtay warbaahinta dalkaasi. Wakaaladda wararka Tunisia ayaa sheegtay in duuliye kaliya uu la socday diyaaraddaasi, kaasi oo ay qabteen ciidamada militariga ee ku hareeraysan deegaanka ay diyaaraddaasi soo cagadhigatay. Wasaaradda Difaaca ee dalka Tunisia ayaa sheegtay in duuliyuhu uu ku soo wargeliyey inuu ku qasbay bayahay inuu si degdeg ah u soo cagadhigto cilad ku timid diyaaradda awgeed. Ciidamada cirka ee dalka Tunisia ayaa la sheegay inay diyaaraddaasi hawada kaga hortageen si ay ugu qasbaan inay soo dejiyaan, balse duuliyuhu isagu markii dambe soo dejiyey. Diyaaraddan ayaa nooceedu ahaa L-30. Diyaaradda dagaalka ee L-30 ayaa asal ahaan waxaa lagu farsameeyey dalka Jamhuuriyadda Czech. Afhayeen u hadlay dowladda Liibiya ee ay taageertay qaramada midoobay ayaa sheegay in aanay diyaaraddaasi iyo duuliyaha saaraniba aanay ka mid ahayn ciidamada cirka ee Liibiya. Si kastaba, ilaa hadda lama oga in diyaaraddani ay iska leeyihiin ciidamada General Haftar, kuwaasi oo midooyinkii u dambeeyaba duulaan ku hayay caasimadda dalka Liibiya ee Tripoli.